dadka ku hagaan dariiqii zinadu ay ku yaraan lahayd, maha inay ku hagaan dariiqii kondhomkan loo xidhan lahaa, waa inay ku hagaan dariiqii zinada tan ay u joogsan lahayd ee sharcigu wixii u jideeyey, ragiyo dumarkan in la kala daayo, haweenka in la fara, inay xijaabtaan, islaamkii in dadka lagu dabaqo, bawe dadka wixii guursan karin in loo guuriyo, oo tujaarta iyo dadka haystaa zakawaadkan dadka muslimiinta aan laga qaado loo guuriyo, in xumaha la joojiyo, in raadiyo ugoonuna habeen iyo maalinba balkaalay canabay haya laga baktiyo dadka balkaanay calabay iyada aidiska faafisa, waayo qofkan ilmahan yar waxaa la barayaa, qof kastoo mujtamaca ka mid a waxaa la barayaa wax weeyaan, habeen iyo maalinba marka lagaga sheekeeyo xubbi kalgacal iyo cishqi iyo mid dhiigga joojiya mid caynkana marka lagaga sheekeeyo waa ihaara lishahwaat, waa qofkanoo waxaad iskaba ilowsanayd baa lagu xasuusinayaa mar walba. Idan hadduu TV-ga iyo raadiyowga iyo majalladda iyo jariidadda iyo adiibka iyo kafanka dhigaya iyo riwaayadda iyo intuba ay tahay in dadka la xasuusiyo sida loo zinaysto, aidiskii qoladaasaa faafinaysa. Xaqiiqadu waa taa, mar hadduu wixii zina yahay uu ku faafayana uu zina yahay, ninkii albaabka zinada awdabaa aidiska awday, albaabada zinada ciddii furtaana iyadaa aidiska faafinaysa. Ama ha ogaado yacni in badan qofku acmaasha qaarkood wuxuu sameeyaa isagoo aan garanayn natiijada ka ratimaysa, waa laga yaabaa dad badani xusnudanni qaarkood inaabay isleeyihin dadkaa dhagahooda u raaxaynaysaan markay waxaan wadaan waan isba lahayn waxbaa dhibaysaa, laakiin bulshada tan balaayaadku ku soo socoto cidda khunuusada iyo jiljilaaca iyo rag iyo dumar isku dhexdarka baraysa waa cidda tan. Waxaan leenahay dhaqamadeenna waa inaynu wax ka gadinnaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a raggan iyo dumarkan guryaha laysku daray in laga daayo, oo maadaama nebigu yidhi alxamu mowtka uu ku sheegayba kee ku xigay inuu yahay in dumarka iyo ragga guriga la kala saaro, gurigu qayb rag joogjooga iyo qayb dumar joogjoogaan uu kala yeesho, oo dadku ay xuduud kala yeeshaan oo kala wada socnaadaan baa muhiima. Waxaan kusoo koobayaa marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee aabbayaashu ugu horreeyaan ilaa iyo laga gaadhayo madaxtooyada inta ka dhexleh, ummadda aidiska waxaa lagaga joojin karaa iyadoo albaabada zinada la xidho. Albaabada zinadu waa tiro badayin markaa, ama hees ha noqoto ama riwaayad ha noqoto ama qoladan wax cadcadaynaysa iyo barafunada ku shubaysa ha noqoto ama suuqa la wada taagaya ha noqoto ama dumarkan dabadda loo saaray ha noqoto, wax allaaliya waxa tashjiicinaya nin iyo naagi inuu rasuulu zina uu dhex maro ha la joojiyo waa dariiq ka mid a dariiqa aidiska loola dagaalamo. Idan waxaan leenahay dariiqa aidis loo maro in lala dagaalama waa dariiq wiqaa'iya oo ah namad ilxayaa in wax laga bedelo, qaab nololeedka bulshada in wax laga bedelo, ee maaha bulshada in hadhuubo yaryar la keeno la yidhahdo hadhuubadan baa celinaya, waxba ma celinayaan. Bulshada waa in wax laga bedelaa qaab nololeedkeeda, markaas baynu ku guulaysanaynaa inaynu aidiska wax ka qabannay. Kelmaddayda iska kooban intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam billahi tawfiq. dowro dhalinyarada ardayda iskuulada fasaxa loogu talagalay marka waxaa noo sharxi doona makrofon ku rajidna walaalkeen sacad hala dhegeysto walaalyaal. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin qaban jirnay madrasada sheekh barawe ee aynu ugu talagalay ardayda dugsiyada dhigata ama xiliyada fasaxa inay ka faa'iidaystaan. Muxaadaradani waxa ay xidhitaan u tahay fitradii hore ee sana dugsiyeedkan 2003 ilaa 2004 isla markaana waxa ay furitaan u tahay dowro cilmiyeed ama siminaar diiniya oo dhalinyarada loogu talagalay inay bisha fasaxa ka faa'iidaystaan. Dowradaas oo lagu qaban doono isla masaajidkan aynu joogno waxayna bilaabi doontaa berritoole sabtida hadduu a la yidhaahdo 8 iyo barka aroornimo. Hablaha iyagu waxay ku dhigan doonaan qaybta sare oo iminkaba muxaadarada ka dhagaysanayaan, inamaduna waxay ku dhigan doonaan dowladaasi qaybtan hoose. Waxaana marka ay dowladu ku saabsan tahay caqiidada waxaa dhigi doonaa sheekh Yuusuf Aadam, waxaana la dhigi doonaa markaa oo laga helayaa maktabadaha kitaabka la yidhaahdo Alwaajibaat Almutaxatimaat, kitaabka maktabadaha uu yaalla ardaydu waa inay ka faa'iidaystaan
oo ay soo qaataan waxa kale oo iyagana inoo dhigi doona fiqiga sheekh yaasiin ibraahim cabdi waxaana la dhigi doonaa kitaabka ah bidaayatu lmutafaqih wa kitaabka weeyaan bidaayatu lmutafaqih baa la yidhahdaa ka waxa weeye isaga kudhiistokooda u yaalla waxaase ilaahay ka jisaasiiyo walaalaha qaar ka mid a oo ku deeqay in ay soo badiyaan kitaabkan dhowr baab waxaa laga dhigi doonaa laba kitaab kitaabu dahaara iyo kitaabu salaah si ay ardaydu uga faa'idaystaan waana la soo daabacay kulley ardayda waxaa ugu siin doonaa bilaash qofkii doonayana uu soo iibsan karaa kaana waa la qaybin doonaa isagoo rogan oo daabacan oo lasoo diyaariyey si ay ardaydu uga faa'idaystaan sibnaaha waxaa kale oo iyaguna ku jira siirada nebiga ama siiro guud ahaanba ha noqotee oo ku qoran yahay sheekh mustafa cali ismaaciil haaruun siiradan isagoo bixin doono iyo su-aalaha diiniga ah oo sheekh maxamed sheekh cumar dirir towjiihaadka waxaa ku qoran musheekhda kale ah sheekh xasan cabdisalaam sheekh aadan xaaji maxamuud aalsiiro sheekh ismaaciil cabdillaahi iyo sheekh cabdillaahi xasan barbaraawi waxa kale isaguna jiri doona haduu alla idhaahdo mawduuc isaguna ku saabsan diinta iyo sayniska oo loogu talagalay ardaydu inay ka faa'idaystaan bishaa fasaxa kaa fursaddaa qaaliga ah in laysu wadagaarsiiyo oo aad looga faa'idaysto ayaa muhiima waxaan geli doonaa su-aalaha wuxuu ninkana yidhi b b c-du baryahan dambe waxay dhiirigeliyaan isticmaalka qalabka dhiirigeliya sinada sheekh maxaad kula talinaysaa b b c-da iyo shaqaalaheedaba waxaas ay dadka ku dhex wadaan b b c-da ingiriis baa loo talayn ogama baahnaa waana runtii maqlay waxaan laga soo daayo maalin maalmaha ka mid aan aada uga cadhooday waxaan isihi bal la hadal nimankii b b c-da laakiin haddana waxaan dareemay xirfad kale in la sameeyey oo ah marka nusu saacooda ay dhammaystaan bay dhahdaan annagu halkaasaanu barnaamijka kaga baxnay si aan iyaga eedda loo saarin marka inta xayaysiiska ahi kuma jirto intii af soomaaliga loo qoondeeyey waa qolada b b c-daas kale way kasii dambaysaa marka qoladan soomaalida inaanay ka mas-uul ahayn bay u muuqataa taa waxyaabay igu sii dhiirigelinaysaa tahayna waxaa ka mid a intanay af soomaaliga ku yidhaahdaan oo afaf kale abaan dhegaystay oo sideeda looga sii daayo b b c-da yacni kan yidhaahda anuu gaadhi gabadhida waaweyn baan wadaadayo kuwa sideeda intaasoo ah oo afaf kale abaan ka dhegaystay b b c-da maadaama ay markaa afaf kalena kusii daayaan waa brogram dee ay wadatabaa ka muuqata qolada b b c-da maamusho o dhan oo waxaan xusnudan waxaan u qaaday markaa nimankii soomaaliyeed meesha joogay inaanay malaayo shaqo kulahayn bahalkan faafintiisa wallahu aclam